arba inaan u mahadceliyo gudoonka golaha oo sabab u ahaa ama suurto geliyey doodan ku saabsan matalada gobolka banaadir inay halkan soo gaarto. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddigii ka soo shaqeeyey xeerka. Waxaan rabaa inaan walaalka Ibrahim yaru oo gudoomiye u ahaa oo eedo badan loogu soo jeediyey aan runtii ka raalli geliyey waxyaabaha badan oo ka soo gaaray muddadii uu ka shaqaynayay. Sababa uga soo gaarana dhul badanaa waxay u arkeen in oo diidanaa ama ay la yara sibooneed todobada xubnood inuu isagu sabab u ahaa. Dabcan guddii barlamaterian markuu shaqaynayay sidaas ugu shaqeeyay, gudoomiyaha guddiguna malahan awooddaas ama mandatekaas. Marka saaxiibkay arrintan dooda badan aan ka yeelanay aragtida uu ka qaban xog ogaal ayaan u ahay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay gudoomiye, balse waxaan dhaliilayaa xeerka. Waxaan ku dhaliilayaa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay in uu ay tirada aada u yartahay xeerka ku xusan oo ay tahay todoba xubnood. Sababtan saas u leeyahay waxay tahay waxaan xog ogaal u wada nahay dhammaan gobolladii Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay u kala qaadatay hab u yara eg hab jufooyina. Saas waxaan u leeyahay anugu gobolladaas gobol ka mid ahaan ka imid ama laygu soo doortay oo la yidhaahday Hirshabeelle. Marka aad fiiriso Hirshabeelle ma ahan meel colorful ah marka la fiiriyo aqalkeeda sare. Sidaasi lamida dowlad goboleedyada dhammaantood ma ahan meel u yara muuqata inay tahay colorful ama Soomaalidu iska wada dhexanfayso. Dan si kale u dhow gobolka Banaadir inuu u ekaado sidaas ma haboono. Waa gobol Soomaali oo dhan wada degan tahay, waa inuu ka duwanaadaa marka la fiiriyo kalariskiisa dowlad goboleedyada intooda kale. Gobolka Banaadir wuxuu sameeyey sacrifice fara badan. Waxaan ula jeedaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir wax badanay hureen oo ay kow ka tahay inay ogolaadaan aqbalaan dhibaatadii ka dhici jirtay dalkaantii ugu ballaareed oo ay kow ka tahay hardankii u dhexeeyey qolihii isku haystay siyaasadda Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya qolihii kale ku haystay argagixisada ahayd ee dowladda Soomaaliya la dagaalamayay. Dhibaatadii dalkan ku dhacaysay dadka ugu badan ay ku dhacday dadkaanay ahaayeen. Sababtay ugu dhacaysana waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxay ahayd dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobka kale aan ku dhaliilayo sharcigan wuxuu yahay waxaa lagu xidhay todobadii ayagoo markii horeba ayaan u qalmin oo ay jirto baahida ah in laga dhigo colorful ama Soomaalidu oo dhan ay ka wada dhex muuqato todoba xubnood ugama dhex muuqan karto kumana qancayso Soomaalidu. Saas daraaddeed waxaan ku dhaliilayaa todobada xubnood. Todobadii waxaa lagu xidhay haddana Article 72 aqalka sare hadda inoo jiraa kuma dhisno sababo badan awgood. Haddii lagu dhaho salaadikaan si xumayso adigoon weyso qaadan, weyso qaadkana waa la yaqaanaa inaha laga weyso qaatee, balse aada lugta bidixa ka soo bilowdo weyso qaadka ee aada wejiga ku dhamayso ma weyso qaadan yacni. Article 72 waxaa loo fuliyay weyso qaad lugta bidixa laga soo bilaabo kale. Sababtan saas u leeyahay Article 72 wuxuu qorayaa in 18 gobol oo Soomaaliyeed ay ka helaan mitiraad gobolka Banaadir kuma laha. Wuxuu qorayaa in dowlad goboleedu si siman u qaybsadaan xubnaha aqalka sare kuma qaybsamo. Beelaha Soomaaliyeed uma sinno. Waxaa intaas sii dheer waxaa kaloo qorayaa Article 72 sida ay ku imaanayaan oo ah in qofii cod ugu soo doorto lama soo dooranayo, qofii cod laguma soo dooranayo, arrangement kale la sameeyo. Marka maanta oo joogto gobolka Banaadir matalaadiisii Article 72 aan lagu abalay garayn goboladii kale sabab shardi looga dhigay Article 72 in dastuurka la furaahay meesha ma taal. Waxaa kaloo xusid mudan gobolka Banaadir in uu sanadihii lasoo dhaafay ka maqnaa matalaada gobollada Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin. Gobolka Banaadir oo aan ognahay inuu yahay gobolkii ahaa center of unity ama gobolkii u taagnaa midnimada Soomaaliya mar walba, waa gobolka kaliya qof walba Soomaaliya yimaada uuna dareemayn inuu marti yahay. Waa gobolka kaliya qof Soomaaliya joogaahi oo degan uu aaminsan yahay inuu gurigiisii hooyo degan yahay.
bulshada ku nool gobolka Banaadir waa ku amaanayaa dulqaadka ay muujiyeen iyo mas'uuliyadda dheeriga ku saabsan inay noqdaan cashuur bixiyeyaasha dowladda Soomaaliyeed oo qura oo 700 miisaaniyad dalka bixiyey. Markii si kale loo dhigana 700 bixiyey dakhliga dalka lagu maamulay ka yimaada dalka gudihiisa. Haddana wax kastoo la idinku sameeyey waxaan ka codsanaa inay dulqaadkooga iyo sabirkooga dalkooda halkaas ay kasii wadaan. Laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa baarlamaanka 10-aad inay aan baarlamaanadii hore wixii ay ka xishoon waa inaan ka xishoon, inaan baarlamaanadii hore wixii ay u turi waa inaan u turno, in baarlamaanadii hore cadaalad darradii ay sameeyeen saxno, in aanan caasimad magaaladii ummadda Soomaaliyeed isugu imaanaysay aanan abaal uga dhigin matalaad mana helin. Waxaan codsanayaa inaanan dhihin magaaladii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay waxa ay leeyihiin dowlad goboleedyadii aan reer u kala qaadanay waxa ay lahaayeen wax ka yar. Haddaba waxaan soo jeedinayaa aniga oo tixgelinaya inahaas oo dhan dabcan shala aragtiya la kala qabay waxaa lalahaa kaaxla yeelo, laakiin hadda maanta waxaa timid aragti ay ku saxiixan yihiin 130 xildhibaan. Waan u mahadcelinayaa xildhibaanadaas garashadooda iyo dadaalkooda iyo isgarab istaag ay u muujiyeen bulshada ku nool gobolka Banaadir. Waxaan adkaynayaa oon ayidaya 13 xubnood xildhibaanada 130 ay soo jeediyeen in lagu daro gobolka Banaadir si uu noqdo gobolka Banaadir gobol ay ka muuqato Soomaalinimada, maadaama muddo aada u fara badan gobolka Banaadir uu taagnaa dulqaad fara badan iyo cadaalad darro fara badan ugu soo dulqaatay. Waxaan ka rajaynayaa mudanayaasha golaha shacabka inay garab istaagi doonaan. Aad iyo aad u mahadsantiin.